السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرنامج كل بعد أنك جاه الله أن كلية ليرة ضد Special College يو كورس يضاي بحسه خاصة كورس كان ليفل 7 كا الليفل 7 دبلوما in Natural Health إذا هل كان هو سكواركتو. أن سؤال بدن أي دكتور نسوي دين عرضي بدن ويس قرآن وأنت كورس كوي كشران الحمد لله رب العالمين شغوين كودي يسدي وهول قري لهين ديارين تدي بالوضع أن هدي لهين مركز وقرا شبيان marka su'aal badan ma la weydiyay waxaan rabaa qodobadii hore aan uga hadlay intooda badan inaan ku celiyo laba saddex qodob oo kale oo isla barnaamijka ku saabsan iyo sidoo u baxayo ayaan rabaa iyagana qodobadoodii inaan dul maro marka hadii ilaahaydmo qodobada aan idin soo gudbinayo oo aad oraah iyo qoraal labadaba ku arkisan hadii ilaahaydmo ayaan rabaa si dhug leh inaad ugu fiirsataan oo u dhuxdaan hadii ilaahaydmo wayahay waa koors lagu baranayo aaladda internetka oo kaliya heerka kooraskuna waa master's degree waa level 7 UK systemkeeda waa master's degree horeyn uga hadlay qofkii doona uu google garayn kara wayay waxa la maadaama laga bilaabay ground level kooraskani uma baahna inuu qofku haysto degree hore ama diploma hore wayay zero baa laga bilaabay sida darteed qofku uma baahna diploma ama degree hore inuu haysto isla markaana qofku ma aha inuu lahaado aqoon caafimaad oo hore waayo zero baa looga soo bilaabaya cilmi cusub oo xaqiiqa ah oo runtii aan dunida iyo jaamacadaha kale lagu dhigin oo ah ikhtiraacyadii iyo magaranaysaa xogtii aan muddo dheer u ruuneynay ama ku shaqeynaynay ama experience ahaan u soo helay oo si cajiib loo formulate gareeyay oo course academic ah laga dhigay weeye tacliintani marka maadaama qofka zero looga soo bilaabayo kow uma baahna inuu shahaado hore oo especially waxaan la yiraahdaa degree ama diploma inuu haysto mana aha inuu qof caafimaad hore qof wax ku soo bartay inuu yahay waayo caafimaadka laftiisa ayaa magaranaysaa aanu aad iyo aad uga duwanahay marka caafimaad cusub iyo cilmi cusub ayaa kooraskan lagu barayaa ardayga hadii lahayd waxa kaloo la yidhi waa program af soomaaliga de course bay noqonaysaa inuu koors wax lahayn mali laakiin runtii waa program waxaan usii kala jabaa ama usii qaybsamaa lix kooras oo koobkooban oo mid walba lagu dhameyn karo muddo bil ah qofkii dadaala ee waqti geliya hadii lahayd wuxuu ardaygu baranayaa baa la yidhi waxyaabaha ugu muhiimsan ee ardaygu baranayo waxaa ka mid ah inuu ardaygu barto qofka jirka bini-aadmiga siduu isugu xidhan yahay iyo siduu shaqeeyo inuu barto cudurrada ku dhaca inuu barto cudurrada waxa sababaya ee keena ee runta ah oo aada uga duwan siyaabaha la aaminsan yahay dunida wuxuu kaloo baranayaa sida cudurradaas loo waajaho sida jirka bini-aadmigu sidiisaba uu ku daweysmo iyo dawooyinka dunida ugu cajiibsan boqolka geed ee ugu waxtar badan uguna waxyeelo yar ayuu baranayaa waa tan hore idinku sheegay in markaa qofku aanu baranayn dhirtii oo loo tiltilmaamo ama magacooda loo sheego laakiin uu baran doono cilmi aada iyo aada u qoto fog oo geedka iyo dawadiisa ku saabsan side effectkiisa hadduuba leeyahay ku saabsan isla markaana the active ingredient wax alla wuxuu ka sameysan geedkaasi wuxuu kaloo baranayaa inuu sida loo laysugu daro loo formulate gareeyo laysugu miisaamo iyo weliba sida loo package gareeyo ayuu baranayaa waayahay qodob kale waa koors laga aqoonsan yahay waddanka ingiriiska shahaadadiisa iyo ansixintiisana waxaa muddo dheer kadib oo baaritaaniya oo dhido iyo inspection ah aakhirkii ansixisay mid ka mid ah hay-adaha ugu waaweyn ee waddanka ingiriiska ee shaqadooduba tahay in ay aada u baaraan u gudagalaan kuliyadaha iyo jaamacadaha iyo maadooyinka ay bixinayaan ama koorsada ay bixinayaan kooraska contentkiisa qualitygiisa tayadiisa manfaca uu leeyahay bulshada cidda dhigaysa qualificationkoodii aqoontooda waxaas oo dhan oo ay muddo dheer ku howlanaayeen iyo weliba dee waxaan la yidhaha managementka sida kooraska loo manage garaynayo iyo kuliyadda lafteedaba oo macnaheedu yahay policies and procedures aada u fara badan qaarkood 500 pages yihiin muddo dheer faaqidaad iyo ofiirs iyo inspection aada u badan oo baaritaano ah kadib markii intaa lagu guuleystay ayaa kuliyaddan the special college la yidhahdo la siiyey ansixin buuxda oo ay ku bixin karto koorasyada magacaaleh marka kooraskan sidaas ayuu ku ansaxsan yahay ama programkani marka programkani lixda kooras ee uu ka kooban yahayba mid walba gaar ayaa loo baaray loona ansixiyey haddii lahayd ma shahaadaduna waxaabay ka soo dhacaysaa hay-adda aan sheegayo haddii eebeydmo
وقت انت لك بكسر عايز أرضك مالنت وساء وقرن شبيه وقرن شبيه كلام هاي مالنت امتحانك قدام بيو قدبه وحويان يد أو إلكترونيك أه وإيميل كلاجو صدريه أو ضاب عنك على أرضك شهادة حكسو قارس السديدي أفرت ساعات وكلية هدي وهاد كوبي قدونيه مثلا سيرتيفيكيت كأدق وحويان وحو أرضك أي كسو قارس أمدو طبعا مع الموضوع مجالد فرنت هاي أما لبا أسبوع هدي لهاي قاضب ككلاء لما قاضب يد كلاء وحكمل أه قفك كورس كن لو غلانيا وقف نوعي قفك كورس كن لو غلانيا ما ها قف يرا عرور ما ها اودي وينو رقيا اي اسلام وين تونا وحا ويان كورس كن وحا لوو تلا غلاي قف مسؤول دغن ايمان له اتكس كي اي كود اوف كونداكت كي او كميد كورس دا لوو برميو ان بروغرام كن قف مركه هربا دبيعيين سدا او سميسن او لوو اامن كره بلشده قف نو عاسه او خلكسه way qofka la soo saaraya barnaamijka hore waxaan ku sheegay in qofka ugu yare aan qaadayna wehey 25 laakiin runtii dacwada aad u badan ma soo gaadhay waxa gaalidka iyo dhalinyaradaba ah waxaan markii dambe xaqiiqsanay in dadka bilaa amalka ah dadka ambition kale ee hamiga leh ee doonaya inay noloshooda kororsadaan ay u badan yihiin dadka 18 laga bilaabo ilaa 25 ah qofku ba hadii jeer markuu 25 sare u dhaafo inta badan waxa mudan inuu meeleysan yahayba ama hamigiisi iyo de firfircoonidiisi already oo dhiyay oo xal u helay ayad mooda marka runtii ilmo yaro 18-19 midna ma qaadanayno laakiin wixii 20 sano ka sareeya ee masuul ah ee qofka qualitygiisu yahay qof dad lagu aamini karo kooraskan waan u ogolaynaa hadii la haydno marka isbeddelkaasina wuxuu ku yimi een hadii la haydno cidii loo ogola muhiimadu wax weeye qof iimaan leh xilkas ah oo daacad ah oo daryeelka naftiisa iyo bulshadiisu ba een ay macna weyn u sameeyayso ayaan la doonina kooraskan inuu qaato oo soo baxo million dollar haduu sito oo uu noogu muuqdo inaan qofka noocaas ahayn uma ogolaan karno kooraskan inuu soo galo waayahay een waxa la yiri marka ardaygu kooraskan dhameysto isla markiiba wuxuu shaqo hubaal ah oo guarantee ah ka helaya shirkadda la yiraahdo Unique Healing Approach Limited waa shirkadda aan anigu madaxda ka ahay ee aan alifay shirkadaas waa shirkadda marka la soo gaabiyo loo yaqaan UHA ama dadka qaar yiraahdo UHA UHA laakiin ku caanka ah soo saarista dawooyinkan caanka ah ee la yiraahdo Formula 10 shirkadaas weeye shirkadda shaqaalahan u baahanay shirkadaas weeye shirkadda kulliyadu ka soo jeeda shirkadaas weeye isla maalinta ardaygaas imtixaanka u dambeeyay gudbo shirkadda hadii la haydmo ardaygaas uu soo shaqo tagayo een marka shaqadaasi sidaas ayay tahay cidda loo soo raacayna waa aniga sharciyan iyo diiniyanba aniga way qofka adii lahaydmo een uga mas'uul ah ee kooraskan iyo shaqadiisa ee waa aniga qofka uga mas'uulka ah adii lahaydmo shaqooyinkaasna aad bay runtii aan mustaajil ugu nahay oo xaqiiqadu wax weyn in kada lafteeda kun arday oo ka qalin jabiyay kooraskan oo aqoonta aanu la doonina leh hadii ay maanta joogan maanta hawl gali lahayn laakiin nasiib darro wax weyn xarumaha yagii kuwi garowe tii muqdisho tii london tii Nairobi, tii Burco, tii Ergaabo, xarumihii aanu ugu talagalay inay sidaa u xoriyaan ama u firfircoonaadaan waxay hadii jir la dumaan ama la een ay la ragaasan wax weeye waa dhaqtar la'aan dad fakarkayagii leh xigmadii aqoontii anaga noo khaaska hayd leh ayaan joogin cid kalena uma dareyno waayada cilmiga kale dunida la baray waa tan in badan sheegnay inuu dhaliilo badan leeyahay haddana aanu doonayno inaanu cilmigan cusub haddii ilaahaydna ku baahayna bulshada oo ay dadku sidaas wax u daweeyaan waayo sida saxa ah ee qofka cudurkiisa quseeya ee wax weyn waxtar muuqanaya qofka u lihi waa marka si saxa loo daweeyo qofka maaha dawada inta badan maaha waxa cudurka wax ka taraya wax weyn waa aqoonta iyo approachka si loo qaabiliyo jirka marka maadaama xarumahayaguba ay u xidhmeen dhaqtar la'aan ama qof herbal medicine practitioner ah wax weyn inaan dad abuurano hadii ilaahaydmo ilaahba dadka abuura laakiin dad inaanu shaqo abuurno xirfadii iyo aqoontii cilmigiina siino ayaan markaa go'aansanay taasan markaa naga go'an shaqooyinkaasina hubaal ayay u banaan yihiin imankada lafteedana waan u baahanay ee qodobka halkaas ka gudbaya wax la yiri lacagta guud ee programka waa $2,200 kooraskani wuxuu ahaan jiray ama programkani $3,600 qiimihii markii hore lagu qiimeeyay ee la doonayay in laga faa'iido oo business ahaan iyada lafteeda loo isticmaalo markii dambe baahidu waxay timi markan day aragnay ummadiina sida ay isaga jeebxan tahay in xaqiiqiyan aanan shilin
faa'iido ka doonin laakiin running cost-ka waxaan leeyahay ama qiimaha kulliyada iyo course-ku ku jiro ee ku hirgeli karayo oo kaliya ayaan ku soo celinay program-ka oo dhan wax weeyaan waa $1,200 course-yo kala duwan baan ka kooban yahay inoo 6 course oo hufan oo tafatirin ka kooban yahay ee 6da course ki waliba waa $200 muddada lagu dhameyn karo course-ka waxaan ka hadlay iyadana barnaamijkii hore wax weeyaan course-kani maadaama si aad iyo aad u cajiib loo diyaariyay oo runtii wixii qashar iyo qashin aan laga saaray oo aad iyo aad loo soo hufay wax weeyaan isaga oo aan haba yaraatay wax cilmi ah ama xirfad ah oo qofka baranaya course-kan ama bulshada u adeegaya aanay xaraf yari ka maqnayn ayaa haddana lagu soo koobay 6 course oo iyaga laftooda aad iyo aad u hufan oo koobkooban course walba waxaan arday wax ku dhameyn kara hal bil hadii uu si fiican u dadaalo sida darteed macnaheedu waxa weeyaan 6 bilood oo kaliya ayuu ardayga course-kan ku dhameyn karaa 6 bilood oo kaliya kadib ayuu markiiba shaqo tagi karaa barnaamijkii horena markaan waxaan ku sheegay Soomaalida ku nool deegaanada Soomaalida meeshii doonta ahaato qofkii course-kan dhameysta ee aan anagu shaqo siino waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ka yaraanin mushaharka uu ku bilaabayaa $500 hadii la haydno hadii qofka wax soo saarkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo edaabtiisa iyo kartidiisa iyo muhiimadda uu u leeyahay shirkaddu haddii da ay noqoto wax ka sareeya inta ah oo aan u aragno inuu u qalmo lacag inta ka sareysana insha Allah hadii la haydno loo korinayaa laakiin starting point-ku halka uu ka bilaabayo mushahar ahaanba $500 weeyaa hadii la haydno marka course mushaharkiisa ugu yari uu yahay $500 haduu ardaygu wuxuu kala xor u yahay inuu xarun furto aan taageerno untaana caawimo weyn ka geysano waxa runtay isagu lahaado iyadoo still daladii shirkada formula 10 hoos timaada de wax laga yaba gelin kaliyo faristay inuu dhowr kun oo dollar sameeyo marka course-ka qiimaha leh xagga lacag abuurka ee qiimaha leh xagga cilmiga ee cilmi aan dunida lagu haynin lagu siinayo ardayga de kun iyo 200 waa bilaash rumal idin sheegaya inagu ma dadku iska awood daran yihiin dhaqaale ahaan mooyaane maaha wax la qiimeeyaa maayo waayo course waxaan aragnay lagu dhiganayo wax bug ah rumal idin sheegaya intooda badan khiyaali iyo bug lama la awaalay tahay oo haddana 7 sanadood iyo dheeraad ardayga kaga lumayo ama 8 sanadood ama 10 sanadood marka maca practice lagu daro oo dhowr iyo 40 kun ama dhowr iyo 50 kun ama 100 kun ama 200 iyo 50 kun xitaa kuwa gaaray wan aragnay Mareykanka kale marka koorsada sida u qaaliga ee wixii la baray ardayguna aanay manfaci la doonayn lahayn qofka bukana hadhow aanu manfaac u lahaanaynin koors sida u kooban muddo inta leega yar uu qofku ku helay shaqo isla markaana xul ah wax lagu baray ardayga bulshadana manfaac buuxa u leh oo marka de faa'iidooyinka ardaygu ay tahay inuu dooro qofka dhaqtarka sheeganaya ama dadka weynaya faa'iidinku ay tahay inuu dooro waxa kamid ah inuu satisfaction doono qofkan bukaa horta ma ka faa'iiday wixii aad u qabatay ma duceynaya wax ma u tartay kulankiini qofkaasi ma mahadiyay waxyaabaha noocaas inuu qofku isweydiiyo way inuu ma habisin inuu inta dawo qoro qofku suu doono ama ugu bukoodo ama ugu magaranaysa khasaaro inuu haddana iska shaqeysto inuu habi noqdo hurdo fiican saaxdo anagu fakarka waan ka soo horjeedna qof talooyinka iyaga diida mooyaane horena waan u sheegay ma jirto sidan aaminsanahay idnagaga guul badan daweynta cudurada marka la eego dunida oo dhan xaqiiqadu waa taa wax weyn cadeynteedina deedinka aba arkay oo intaasoo boqol qof baa inta hadlaya oo amaanaya oo mahad sheeganaya oo ducaynaya marka arday sida u manfacay ayaan doonayna insha Allah inaan soo saarno course-ka noocaasina de noocaasi muddada koobanina maaha course runtii la oran karo $1,200 ayuu ku qaali yahay wax la oran karo maaha $1,200 waxa ku jira kharashaadkii waxa ku jira running cost-kii shahaadooyinka kale DHL baa lagu soo diray hard copy-geeda hay'addan liisanka asixinaysa ee monitor gareynaysa ee annual audit-ka sameynaysa audit ama inspection sanadla ah sameynaysa shahaadooyinka iskama bixinayso magac iyo sumcadda kulliyadda iskama siinayso kumanaan gini ayay iyaduna qaataa sanadkiiba hadii la haydno every student all ama arday kasta oo la diiwaan geliyana de fee bay leeyihiin arday kasta iyo imtixaan kastana fee bay leeyihiin marka kharashku aad buu badan yahay website-kan lafteeda software aad iyo aad u qaaliya oo aad sophisticated u ah oo malaayiin arday haday isqoraan intaasoo video iyo intaasoo cashar oo kala soocan oo kala nidaamsan soo deynaya oo aan crash garoobayn oo dumaynin oo aan xidmaynin oo magaranaysa isku dhaxyaacaynin website iyada noocaas iyaga laftoodu waxay leeyihiin monthly fees oo yana kumanaan dollar ah maaha wax sahlan maaha meesha laga maamulayo casharada laga duubayo
wax weyn kharash aad u badan ayuu leeyahay kulliyadu ama koorasku sidaa darteed ayaa budget ka yar ee $1,200 wuxuu necessary noqday in maxaaday aan de wax la charge gareeyo ama freeze ka noqono waayo isma bixinayo mana shaqeynayo marka marka wax weeye hadii la doonayo wax noocaas oo kale wanaagsan in la soo bandhigo waa inaad ogaato kulliba kharash iyo dakhliba uu baahan yahay inuu dabada ku yimaado haddii kale maba imanayaba website ka xidmaya qoladii liisanka bixinaysay ba marka arkaan inaan fiigooda la bixinayo inaan liisanka la noqonaya wax weeye fiiriyaashii baan la duubi karayn kuwii edit garaynaya baan noo shaqaynaynin wax weeyen saas ayaanay suuragalba ku ahayn marka waa inaad fahanto waxani waa running costkii ama qiimihii uu ku generate groupiga ku soconayay koorasku haddii kale inoo ma shaqaynayo waayahay qodobadeena kale kulliyadan la yidhaahdo the special college waa kulliyad online ah horta taa inay dadku waa inay ogaadaan ma laha xafiisyo lagu soo boodo ama kalaasiyo iyo fasallo ardaydu tagto ma laha building loogu soo hagaago markay noqoto xagga deegaanada soomaalida laakiin the UK xafiiska weyn ee contact-ka abay leedahay waxay Nairobi wax ku leedahay xafiiska adminka ah ee website-kan laga maamulo ee ardayda laga diiwaan geliyo liisankeedu sidii hore u sheegnay waa UK origin-ka ay ka soo farcanteena deegaan ay la socotay wax weyn waa from UK marka wax weeyaan kulliyadu ma aha meel aad fasalka ku dhigan karto ardaydu su'aalaha weyn soo weydiyeen ama dadka xiiseynaya course-kan markay arkeen program-kayga hore jawaabtu waxa weeye kulliyadani waa online internet-ka ama aaladda internet-ka oo kaliya ayaana lagu bixinaya qofkuna ama telefoonkiisa isticmaalo laptop isticmaalo ama desktop ama de waxa la yiraahdo iPad-ka isticmaalo laakiin internet iyo device uu ka eegto video-ga ka daawado iyo casharradii ay u baahan yahay ma aha wax meel kale ugu soo gaari karo waayahay su'aal ba markaa imanaysa ardaygu sidee buu lacagta u bixinayaa wixii fee ah su'aasha jawaabteedu waxa weeye ardaygu maadaama deegaanada Soomaalida ay ku yaryihiin dadka waliba khaasatan dhalinyarada leh credit card-ada ama debit card-iska waxaan la yiraahdo ama kaarkan lagu bixiyo lacagaha online-ka waxaan wakiilanay shirkad ka diiwaan gashan waddankan la yiraahdo Somaliland xarunteeduna tahay Hargeysa khaasatan dhawaan u soo wareegtay xafiis ka mid ah dhismaha shirkadda Yadan Union Healing Approach Limited ee samaysay dawada Formula 10 marka runtii gudahayaga ay imi ka shirkadaas ku jirta shirkadda magaceeda waxa la yiraahdo Pristine Natural Commodities waa shirkad ka diiwaan gashan waddanka Somaliland iyo systemyadii soo dhan taas ayaa marka ardayga uga wakiil ah inay lacagtan ka qabato wixii ka fursan waa ah macnaheedu waxa weeye ardaygu si online ah marka horeba haduu credit card haysto de email u diri lahaa inuu course ka doonayo uu sheegi lahaa dabina credit card ku course ku iibsan lahaa markiiba lacagtu kaarku ka qaban lahaa ama system-kan ku dhex sameysan website-ku oo software-kaas lacagta ka qaban lahaa isla markiiba de kulliyada iyo maamulkeedu ogeysiin lahaa oo oran lahaa ardaygaas is qoray details-ki macluumaadkiisa waa kuwa sidaas ardayga marka loogu fasaxi lahaa username-ki iyo password-ki loogu sameyn lahaa isaga marka iyagoo aan maamulkiiba aanay saarkin macallinkiisa mooyaan ayuu sidaa ku geli lahaa kulliyada laakiin sibdaro kaarad la'aantaasi aanay dadkii lahayn credit card iyo debit card day waxay keentay inaan ama fursadaasiba Soomaalida oo dhan ka maqnaato oo iyaga laga duugo gabigeedaba kooraska aan umadaha Soomaalida loo keenin ama day xal in la raadiyo halkeena waxa noqday inaanu shirkad waddanka sharci ku leh oo saldhig iyo xafiis ku leh oo si life ah oo nool dadku ugu iman karaan inay ardayga aan marka kaararka lahayn uu la soo xiriir karo isla markaana uu lacagta ku bixin karo isla markaana wixii su'aalaha uu weydiin karo halka uu ka tus karo say isu diiwaan gelinayaan isla markaa ardaygaasi ma aha diiwaan gelin meesha wuxuu ka helayaa ma waxay sameeyeen kaliya macluumaadka ka qaadayaan hortiisay isagoo fadhiya ayay u dirayaan qoloyinka website-ka gacanta ku haya dabadeed wax weyn way diiwaan gelinayaan waxa uu soo noqonaya username iyo password-ki halkaas ayuu markaa ardaygu ku galaya website-ka waxaana la tusayaa uu iyagoo adeegsanaya password-ki iyo username-ki ardayga khaaska u ahaa waa ay wax halka ka tusayaan sida loo galo website-ka sida casharada loo qaato sida mechanism-ka gudaha ee software-kaasi uu u shaqeeyo ay ardayga la tusayaa ardayga markaa isku kalsoon oo username-ki iyo password-ki haysta oo sida website-ka u galay yaqaana oo casharadu meesha ku taxan yihiin iyo fiiriyaasha iyo bogaagtu si fiican u fahmay ayaa qaadanaya labadiisii shay oo aha username iyo password-ki meel alla meesha markaa doono ayuu ka galayaa internet-ka dilahayd ee dowladka barnaamijkan taas soo gabagabeynaya assalaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh.